guddiga ganacsatada xaafada Isliya qaar kamid culimada Soomaaliyeed oo kulan ku yeeshay maanta magaalada Nairobi ayaa ugu horeyn tacsi u diray dadkii waxyeeladu ay ka soo gaartay duufaanta iyo roobabkii dabaylaha watay ee dhawaan ku dhuftey qayb ka mid ah maamul goboleedka Puntland gudoomiyaha guddiga ganacsatada xaafada Isliya Haaji Xasan Guuleed gudoomiyaha ganacsatada Juba ahna xubin ka tirsan guddiga ganacsatada xaafada Isliya Haaji Yasiin Chama iyo Sheikh Maxamed Cabdi Umul oo kulankaasi ka hadlay ayaa waxa ay baaq wada jira u jeediyeen bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan ee Kenya iyagoona ugu baaqay in gacan walaaltinimo ay u fidiyaan dadka waxyeeladu ay ka soo gaartay roobabka iyo dabaylaha ku dhuftey qayb ka mid ah Puntland waxana intaas ay raaciyeen guddiga ganacsatada xaafada Isliya in ay qabanayaan maalmaha sabtiga iyo xadda soo aadan kulamo gargar loogu aruurinayo dadkii dhibaatoodu ay ka soo gaartay duufaanta ku dhufatay xeebaha bari ee Puntland kuwaas oo ay ku kala qaban doonaan Isliya iyo xarunta shirarka ee KICC hadaba waa kuwan iyagoo arintaas ka hadlaya waxaanu u taasiyeynayna dadka musiibada baaniga ay ku dhacday كنول بونتلان يا شباب لا ده حد وحامركا لقرتي إن سبت ذا أحد الصوص عطى أو كلا أحسن ده هي لباتنك نوفمبر يا أفري لباتنك نوفمبر أو أحدا إن لا نيجو فان ريزي سبت ذا مدة سبت ذا وحلو بدي يا إسلي قرانك إسلي هاي سكول ويانا مدة أحدا halku digi doona magaalada 24ka ahada november waxaanu jecel lahayn hadii aanu inaan weyna moogiyo in lagu dhigo KICC awshaas marka waajib sharci ah u tahay nabiga nooxu tumaa sallallahu alayhi wasallam ahabbu an-nasi anfa'uhum lin-nas wa sallallahu alayhi wasallam an-nas lillah dadka oo ilaahay ugu jecel yahay oo dadka ugu manafaacad ka badan ummadiisa anfa'a fundraising kaasi inay naan ku ekeysiinin Nairobi oo qura ama Isliya Nairobi oo dhan Mombasa dad Islaam ah deggan waliba dad Soomaali ah oo Ilaahay xoolo siiyay baa deggan gaarisa sidaas ilee magaalooyinka Nakuru ay ka mid yihiin Kisumu Namanga Kajado oo fara badan baynu degganahay ilaa Wajeer dadku in uu maqalka ay maqlayaan dhibaatooyinka walaalahood ku dhacay inay ka soo ajiibaan iyagoo ku dhadkoodu oo ay guddiyaan iyo inta ay samaystaan ay ku soo wareejiyaan sheekha iyo chairmanka ay ku soo hagaajiyaan M-Pesa ayaa la soo siinayaa account baa la soo siinayaa Xasan Sheekh Cumar Hoonkaybal TV Nairobi